qurbajooga beeraha habarjeclo ayaa soo saaray bayaan ka kooban 4 qodob oo wax badan ka bedeli doona gobollada bariga ee Somaliland, iyaga oo si rasmiya farta ugu fiiqay cidda hogaaminaysa reerka ee talada looga dambaynayo. Waxaa sida oo kale ay tacsi u direen 2 marxuum ay beeraha dhulbaxantay gaadashi ku dileen, iyaga oo qaraaro adag ka soo saaray colaadda soo noqnoqonaysa ee gobollada bariga Somaliland, iyaga oo meesha ka saaray xubnahan qurbajooga ahi in aanay metelin hogaaminna reerka siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka siyaasadda ku dhex milmay. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. markii daadoodoo dhammi dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo dowlad iyo shicibba markaa idaynu baraadugudo oo diyaar garowno. Kani waa hadalkii Suldaanka guud ee beeraha Habarjeclo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali uu ka jeediyey shirkii Burco sannadkii galbaday ee 2023, iyada oo qurbajoogu bayaankan ay soo saareenna uu daba socday go'aamadii iyo amaradii uu faray beeshiisa Suldaanka guud maalintaasi. Ugu horreynna waxa ay reebeen qurbajooga iyo waxgaradka beeraha Habarjeclo oo bayaankoodan ku sheegeen in aanay meteli karin shirku baaqi karin, sida oo kalena beeshu ku daba fayli karin cid aan ahayn Suldaanka guud ee beeraha Habarjeclo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Tanina waxa ay meesha ka saaraysaa madax dhaqameedka ku dhex milmay siyaasadda iyo siyaasiyiinta, haatan loolanka xoogani ku dhex maraayo codka beesha. Tan waxgaradkan iyo qurbajoogan ayaa si cad u bayaamiyey warmurtiyeed ay soo saareen in talada reerka loo daba fadhiisanayo isimka guud ee beeraha Habarjeclo iyada oo aanay cid kalena ku dhawaaqi karin shir beesha Habarjeclo leedahay oo ay kaga arrinsanayso arrimaha siyaasadda iyo cidda ay codkeeda siinayso. Lambar 2, bayaanka ayaa waxa lagu yidhi qurbajooga beesha waxa uu si togan u taageerayaa amaradii uu soo jeediyey Suldaanka guud oo ay ku ka ahay inay samaystaan guddi dagaal, sida oo kalena difaacdaan deegaamadooda iyadoo aanay cidna u daba fadhiisanaynin taladooda marka laga reebo Suldaanka guud, siyaasiyiinta kursiga jooga iyo kuwa doonaya. Midnaba reerka masiirkiisa ma hogaamin karo, waxaana go'aaminaya Suldaanka guud iyada oo ay samaysteen guddidii dagaalka ee uu sheegay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Lambar 3, beeshu waxa ay ku jirtaa dagaal, deegaamadeedana waxaa lagu soo qaaday duulaan qaawan oo gaadashiya, kaasi oo aanay ka nasanaynin beesha dhulbaxantay ilaa iyo lagu kala calaf qaado galbeedka Sool, qaybo ka mid a gobolka Togdheer iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag. waxaana uu deegaankani u jahaysanayaa ayaa la yidhi sidii ay u difaaci lahaayeen dalka iyo dadka ku abtirsada ee haatan duulaanka lagu yahay. taasi oo ay midhamidhaysanayaan jabhadda magaalada Laascaanood fadhigeedu yahay. qodobkan ayaa muujinaya inay guud ahaanba beeshu iska xidhay loolanka doorashada iyo siyaasadda la kala jiidanayo gudaha Somalilan, iyada oo ay ka dhiman yihiin 30 casho oo keliya maalinta codbixinta Somalilan doorashadeedu ay u astaysan tahay. qodobka 4 ayaa lagu yidhi beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beelaha kale ee Somalilan inay u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo calanka tawxiid kale. bayaankan ka soo baxay qurbajooga beelaha Habarjeclo ee ay kaga falcelinayaan amaradii uu faray Suldaanka guud Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali iyo waayaha siyaasadeed colaadeed ee ka taagan haatan gudaha Somalilan ayaa waxaa lagu sii lifaaqay shakhsiyaadkii uu arkayay inanay duulaan ku ahayn beelaha dhulbaxantay deegaamada beesha Habarjeclo. ayaanu rajaynaynaa inay aragtidoodu isbedeshay maadaama oo dagaalkii uu istaagi waayey. beeshan ayaa haatan dhinac kale u jaxaysatay, waxaana ay la jaanqaadaysaa duruufaha ka jira deegaamadeeda.